السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سودا وادا كل وان سلام يا إن شاء الله تعالى. لما أنت صوغ الشيء وضعونا يسي أنت سوق لدون تبع سلامة إسلامك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عوان كي يقول علي لأن أنت كجارتي ويعركتي intaan ka gaarana insha Allah waa arki doontaa waxaan ka hadlayaa insha Allah ta'ala mowduuc aad iyo aad muhiim u ah caawa mowduucaas oo ah maxay ahayd toonay ninka haysta Ethiopia Abi Ahmed iyo xaaladiisa iyo xaaladda dadnahay Soomaali aan ku suganahay oo aan hurdada ku jirno oo waxaan ku iri aananba maxay ahay toonay aanba moodaynba inay wax naga hadlaysan yihiin oo annaga aan isu tirinayno annaga aan isu jeedno iyo wiilkan yar oo hadda maaragtay Ethiopia soo koray oo dhalinyarada ah waan ku salaamayaa dhammaantiin waan idin salaamayaa insha Allah Cabdinuur Faarax kulli waan idin jeedaa Yurub Cali Aadan kulli waan idin salaamayaa marka runtii arrin aad iyo aad murugo u leh ayaa Soomaali ku socota oo ay ka mid tahay xasuuqan ay nagu wadaan oromadu anigu waxaan maqli jiray sheeko ah warqowda iyo muxuu ahaa ninkii sheekadii waxa la yiri gabadhii walaalkeed ninka rabtay inay u qariso oo uu dilo baa wuxuu ku mahmaahay warqowda iyo waranka maxaa kulmiyay war horta sideeda anigu waxaan la yaabay wiil ka yaroo boodboodayo suudka qabo hadda Ethiopia koray mar la yaalay markuu maaragtay meesha soo koray waxa walaalayaal anigu horta ma fahmin oromadu ay u bilowday xasuuqa degdegta ah oo emergency-ga ah oo aan kala go'a lahayn oo ay ku wadaan dadka iyaga annagana waxaba moodaaba in annaga uu nala yiri idinka uunba iska shaqeeya oo idinka uunba cadow isku ah anigu waxaan ku jiraa sidaad ogtihiin runtii inta idaawato oo friendska ila ah iyo inta idaawan doontaba dowladdan keliya anigu jacayl uma qabo shakhsiyaadka dowladdan hogaaminaya jacayl gaar uma qabo oo waxaan u taageerayaa waa midnimo guud baan u taageerayaa laakiin kolay anigu shaqsi waxaan ahay mar walba diyaar u ah wixii cillada ay ka jirtana waa sheegayaa oo waa ka hadlayo mar walba waxaan raalli iga ahaad walaalayaal oo shaqsiyaad baa adoo iyagoo u jeeda inaan life ku jirto bay ku soo wacayaan arrinkaasina waxa weeyaan runtii waa shaqsiyaad u danla inay wax calqaladeeyaan sababtu waxay tahay wax maaragtay xun weeye qofkii oo wax sheegayay in telefoon lagu dhex gooyo marka walaalayaal hawshaan wadaa waxay tahay raggayagii hadda maanta dowladayadii dadkii maaragtay wasiiradii ma maxay ahayd toonay hoggaamiye goboleedyadii maxay ahayd toonay federalism-ka wada ahaa madaxdeenni waddanka ugu sarreysay madaxweynihii maxay ahayd toonay Soomaali oo dhan maaragtay waa la isugu yeeray waa la kaxeeyey meel baa waxaan ku iri Brussels baa la isugu yeeray oo halkaasaa waxaa la yiri isku imaada ilaa adduunyada kama jirto waddan adduunku xukumo waddan walba isaga isxukuma soomaali dhibaatada nagu dhacday baa waxay tahay iyo damiir xumadana haysataa waxay tahay nin walba inta geed lagu xiray oo nin walba la yiri ninkaa kale oo walaalkaay iska ilaali isaga cadawaaga ahe ayaa waxaa la yiri adigana waxaa lagaaga talinayaa outside-ka lagaaga talinayaa hadba meel baa lagugu yeerayaa idinkoo lixa ama toddoba ah baa laydin wadayaa sidii maaragtay wanan la iibgeynayo waxa laydin leeyahay waa laydin soo heshiisiinayaa adduunyada waxa weeyaan waa waxyaabaha aan maaragtay markaan arko runtii laga calool xumaado dowladda marka maxaa ku qasbaya inay waxaa samayso waddankii bay dhaqaajin laadahay yay ka dhaqaajin laadahay mucaarad bay ka dhaqaajin laadahay hadba qarax buu meel dhigayaa hadba wax buu meel dhigayaa iyadina naf waxay ka dhiganaysaa
إن أي بل فرقته أو حد بميل أفرقته لكن عاوة وحن كوبا عقيا دولدو سياسة دا قدها إن يحوجسو شعبك الصوماليات لبعطة دا مانتا كهي ستا أرمدا أنغو صوماليا أو ودن له أو أي ودن كيجي كسو قلقل يانو جدد كي أي حيانو ودن كيجي أردن أي أرم قادتي أن وحان بأوها استعبر رمتي حقيقة مركان كلي أن إسلاحب لي وحان وحا استا وحان إني تهي أوبريشن عد أو لغفلون يدد كسو مالي دا أو لحبا سيدي دقان ندو دي إيا ودن مدو دي لغا قاتو سببت وحي تهي nina waa kugu soo socda oo waa kugu duulimaad oo adigii buu maaragtay ku soo aadayaa oo rabaa wadankaaga inuu dego oo uu ka shaqeysto oo uu qaato minna waa ku dilayaa oo waxa waan yeesef buu haystaa oo surku ka gurayaa sidii xoolihii oo kale ninkii maxay ahayd raisul wasaaraha uu ahaayo oo xukumeeyna suud buu qabaa oo waa ku boodboodayaa oo wuxuu ku ciyaaraya wiil afrikaan oo siyaasad fiican oo هذا أدونك قصو بحيو هذا الله ترى يو على هذا أوروغواي يو على هذا كوبا يو على هذا معناها عيار وحو إسبالين يا أه إنه يهنين أفريكانكا نينك يقوون أكسنا أهو هذا صو بحي سببته وحي تحب ولي ما أن مقال قمات كصومالي لو حيو إسغوك هذا اللي ما مقال وحن كلو حبكا راعين يا وأن أن أو راعينا يا واد أختي دتك الدولة دتاجر عن كتيرة لكن وحن راعينا يا ولما دحوينها أما ما دحدا وضن كقصة رئيسة أو كحد لا يجمعات كأرمض أي قوة الصوم على ذا ماركين رندا ما كان يدين شو وريد قوة ضع أركتن يدين كيدين تال أنا قو شخصيا بان كحد لا يا ولما أرك ما دحوينه يرئيس الوزراء هي حكومة دي وضن ك أو ده هيسا وايد دتك يجا لو جمعات يا إلاي نينكا مائل دقان مو يالي إيا نينكا إتوبيا دقان إيا كان سوماليا دحدة يدجوغا إيا كان محي إهاتو فرونتا ماشا قدن بيسا سوماليا اللو قد لايو واه شخصي سوماليا دوية دولاد دا مسولكا دولاد دا دحي أو سوماليا مسولكا إنو محي إهاتو ني إبي بود بودو أساقو السود قبا أو محي إهاتو أنقا نهرمود مو نقضو وسكال ليغو هرمود كي أفريكا إنو يهي داد كيسينا اي چانتا سو غوستانو اي داد کا يغا حسوقان ايو اولي با حدانا ايار کالا ودا كسو قلقل اي حدانا ودان کا يغي يدگان ندا يدي اي روكا يغي ربعين اي قاحتان مداح دا يدينا حد با لبابا افر با ميلو كحين ايو ميلو شرين ايو ايما قلين شاكا داسي ايما قلين حد کا هرنا واشيغ اللادو ميشا اي كتاگن تحي وحويا سومالی دا دخ داده سیاست دی سومالی دا آرده حتی کار نوان که هدی دیوهشی سینتی با مکان وحنا کو ایرم حیهای تونی تستور کی خاصه دولت دا اول ربعی این لقب بلابه این لدیس وریاره وریاره وردات کو افک کم میدودن سومالی هم تن دیشیگیم امت هذا الكل ميدو ذا ما تشرتو ضدك وحي كم ميدو وبان من نماد وحي كل شرتا ضدك وضنا هذا أنا كتي ما عنده وأنا ضدك وضنا هذا كتي ما عنده وحوي أنو أفر يلا بعتك الساعة محي هتو فرماجة يا خيرو بلنا للطيو حدي الله حيو رنتي بين بين وشو شيء جينا دولة دو وحي كم مشغول سنتا حي ضد عن اسمين oo baabacay oo iyagii labalaba isugu jeeda oo iyagii isgumaadaya oo maanta ninka Soomaaliga ahay uu ka jecel yahay ninka oromada ah oo uu halkaa taagan yahay oo uu leeyahay aniga oromaa xigta aniga Ethiopian baa walaalkay aniga calashan qabyaalad iyo xumaan darteed wallahi rana been idin sheegay baa maanta heer waxay taagan yihiin kuwa ay dhahan anagu Ethiopia ayaan isignaa dhanka iyo Ethiopian waxaan u nahay sababtu waxay tahay dawladdu waxay noqotay in mana rabo inaan hadalka ka gagabado dawladda waxa ka maqan waxay dhiseysa guri aan tir lahayn runtaan idin sheegaya anigu qasab ma aha shakhsiyaadka u hadla dawladda ama dawladda wada difaaca ama aanu iskula jirno ololaha dawladnimada oo aan rabno dadka iyo midnimada inaan ka wada shaqeyno inay aniga fikradayda adeecan qasabmaan laakiin anigu fikradaan qaba waxa weeye دولد سوماليا دمانتا وحي دسايسا او اي كو مشغول سنتا حي
guri aqal Soomaali ama guri bay ku mashquulsan tahay aan tiirar lahayn aqal Soomaaliga waxa loo yeelaa udbo iyo dhiga iyo waa taqaaniin waxba lagu taaga guriga kaleeto oo sarta ah oo guryahan maaragtay magaalada aan ka dhisnaana shubba la sameeyaa oo guryaha waa la xiraa marka ninku qofku markuu yiraahdo meel aan xirayn oo ammaankeedu adkayn oo shacabkii aysan wadnaha ka heshiin oo shacabka iyagii midnimada iyadii gudaha aan la dhisin markaan aan niraahno iga raalli ahaada aad baan u xanaaqsanahay markaan niraahno waxaan dhisaynaa oo maanta dhan nuurad marinaynaa oo rinji marinaynaa oo maxay ahayd oo hadba meel ka dhoodhoobaynaa gurigiibaan waxaa qasaba gurigaasi inuu soo dumayo mujtamaca soomaaliyeed ma ay ka midaysna wadnaha mujtamaca soomaaliyeed maskaxda kama midaysna hadalkayga ma maqlaysaan kama ay midaysna dowladda waxaan ku boogaadinayaa oo aan u soo jeedinayaa inay xooga saarin siyaasadda dibadda oo ay xooga saarto siyaasadda gudaha dadka soomaaliyeed dadka soomaaliyeed midnimadoodu weli ma ay taagna waxa keenaya maanta in la yiraahdo midow adigu halkaa ii taagnow kanaan dilayaa waxa weeyaan adigu waxa tahay soomaali lacne walaalkay baa taho waa i xigtaa xagga joog adigu budlaan baa tahay oo waxa weeyaan waxba kaama gelinoo waa i xigtaayoo barbaleem kuma haysta eh kuwaan mooyaale iyo meelahan iigu jiraan dhammaynayaaye isug midka xamarna la yiraahdo war adiga raysal wasaarihii iyo madaxweynihii baa kula jooga eh turkigiina laba guri buu kuu dhisayaaye waxa weeye halkaa ku walaahooba waryaarahe soomaaliya waa nala kala qoqobay waanu kala xiran nahay runtaan idiin sheegayaa dadka soomaaliyeed dowladdu waxay loo baahan yahay inay la timaado si deg deg ah siyaasad siyaasadan ka xoogan waxbay qabatay dowladdu ma dhahayo dowladdu waxma qaban feeriya waxbay qabatay dowladdu laakiin waxqabashadeedii waxa weeyaan nuurad bay bilowday gurigii oo aan tiirka ka dhisnayn oo aan alool iyo dhigtii iyo aloolkii iyo maxay ahaytoonay shubkii aysan gelin bay waxay ku bilowday rinjiyeyn iyo sharaxaad ma soconayso ummadda soomaaliyeed waa in midnimadeeda la xoojiyaa dadka soomaaliyeed waa in gudaha laga dhisaa soomaali waa inay isugu timaadaa inay iyadu isjeclaato waxa maanta soomaali kala hortaagan waxa weeye qabyaalad baa kala hortaagan nin baa wuxuu leeyahay aniga maxaa iga galay kuwa oromadu dilayso igu deegaanba maba ahan soomaalinimadii baa meesha ka baxday nasiib daraa jirta nasiib darada jirta waxa weeyaan nin soomaaliyeed oo lagu dilayo nin oromaya oo dhar jeexjeexan qaba oo waxaan ku iri wuxuu maanta cuno aan haysan oo isagii maaragtay duulman oo waddankiisa ku duulman inuu kiisana u ogolaan inuu dhib ku sameeyo dadka iyo inuu uu faaso oo faas ku jarjaro waa ayaan darada soomaali ku dhacday soomaali inteeda kalena ay fiirsato runtaan idiin sheegayaa kuma faraxsani madaxdan hadba meel loogu yeerayo oo iyagii la wado hadba meel loogu yeerayo oo iyagii laysku wado sidii maaragtay reer gabar laga doonayo laysku garbinayo laysku wado dad baa waxay aaminsan yihiin siyaasadda dibaddaanu dhisaynaa war siyaasaddii dalkaa baaba'san gudaheeda hadda ka hor baan ka hadlay waxaan idhi hawsha ha laga bilaabo dib u heshiisiinta midnimadu haddaan idiin sheegayaa awalna waan idiin sheegay midnimadu ma aha qayladaan anigu qaylinayo oo maalin walba aan leeya dowladdu ha noolaato midnimadu ma aha inaad tiraahdid markii soomaaliya toosa aad maqashid inaad istaagtid war midnimadu waa dadku markay wadnaha iyo maskaxda ka midoobaan tiimahayno waa kala qoqobannahay waa kala xirannahay ummadda iyadii qaar baa la gumaadayaa yaa maanta ka mas-uula dadakan lagu dilayo ay oromadu xasuuqayso yaa weeye annagu waxaan ka rabaa dowladda waxaan caawi cod dheer iyo cod gaaban u jeedinayaa wiilakan suudka qabahoo abi la leeyahay oo annaga libaaxi afrika isagoo saddex bilood jooga noo boodboodayo isaga kaaya dhigaaya waa inuu ama colaad noo baaqaa ama nabad noo baaqaa waa inuu si emergency u joojiyaa xasuuqa dadka iyaga
madaxweynaha iyo madaxda dalka Soomaaliyeed waa inay ka hadashaa dhibaatada shacabka Soomaaliya lagu hayo. Anigu ma maqal waxaan anigu dawladda maxay ahayto maalin walba aniga cid waxba ima siiso halkaanan ka qayliyaa oon dawladda u qayliyaa. Laakiin waa maalintaan arko inay wax qaldan yihiin dee ha noolaata wadi mayo qaladkan sheegaya shacabka Soomaaliyeed ee xalal wadareedda loo samaynayo ee Arrimo intay shacabka yagi baabi iso god loo qodayo lagu ridayo yaa mas-uulka aweeye yaa mas-uulka aweeye mas-uulku waxa ka ah dawladda mas-uulka ah. Annaga abbi iyo axmed wax la yiraahdo ma aqaane annaga libaaxi afrika isaga magacaya dhigi karo haddii uu isagu waddankiisa u danaysanayo oo uu dadkiisa wato oo uu Arrimadana gadaal ka taabto yiri war idinkuna xagga ku foofa anigu intaan filinka jilayo waa runta markaan idiin sheego aad baan caawa u xanaaqsanahay markuu inuu yiraahdo idinku aniguna filinka ii jira aniguna filin baan jilayaayo libaax yaro afrika ka soo baxay baan ahayo marna waxaan imaanayaa soomaaliyan soo booqanaya marna la tareeyaan booqanaya marna maxay ahayd ugaanaan isku sii daynayaa idankuna hawsha ii sii wado inta seef qaadataan soomaalidan meelahan iiga kala buuxisa iga sii kala yareeya qaarna uu yiri safarkiina sii wato oo oodaha jabsada oo soomaaliya sii aada nimanka dowlad goboleedyada jooga waa inay si deg dega shacabka soomaalida Arrimada uga saaraan. Arrimada waa in waddanka yaga laga saaraa. Arrimada shacabka soomaaliyeed ee gobollada ee meelaha ay Arrimadu ku qulqulayso waa meelaha la yiraahdo Puntland, maxay ahaytoona Galmudug, anigu xamar say u gaaraan ma aqaan, informationkeeda ma hayo. Arrimo xamar joogta anigu information dabcan waa joogaan sababtu waxay tahay Arrimo mar dhowbay waddanka qaadanaysaa runtaan idiin sheegayaa Soomaaliya ay hurudooy mar dhowbay Arrimo waddanka qaadanaysaa wallaahi waa intaa Soomaaliyan ilaahay baan ku dhaartay barqay nacmaysaa marka waxaan idiin sheegayaa waa in shacabka meelaha ay Arrimadu joogaan waa inay ku banaan baxaan aabi waa inuu noo keenaa ninka abbi iyo aabi wax la dhahan maaqaane waan sayidkii maxay aheetoonay niman soomaaliyeed buu wuxuu ku yiri wara waxay aheeto waa maahmaah qaldan iga raali ahada laakiin caawa aad baan u xanaaqsanahay wax meenina iga ma aha niman buu intuu u yimid buu yiri af sooma af muslin iyo af gaala aan idinku imaada mid abbi waa inaan ugu nimaanaa ama nabadgelyo ama dagaal inaan ugu nimaanaa soomaali haddaan nahay ayaan axyaa waddani waa ku salaamay abaay waa idin wada salaamay dhammaantiin dowladda caawa waxaan u sheegayaa idin aroosin mayno sidii reero aroos ah hadba meelli idin galbin mayo dadka yaga dhibaatadiisa waa in si cad looga hadlaa ummadda yada gumaadkeeda waa in si cad looga hadlaa madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Ethopia waa inuu miiska soo fariistaa oo uu miiska ka cadeeyaa waay ay dadka Arrimada ahay u gumaadaya ummadda Soomaaliyeed waay ay u gumaadaysaa waa in Arrimada waddanka yaga nolooga saaraa Arrimo ma qaadno war ma qaadi karno waa yuug iyo yamaan yuug adigu yuug iyo yamaan yuug ma qaadi karno runtaan idiin sheegayaa annaga waa nala kala qoqobay kuwa xamar baa lagu mashquuliyo waxa la yiri idinku halkaa jooga ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii baa idinla jooga barabaleen ma qabtiine meeshaa jooga annagu halkan baan ka leenahay qurbaha soomaaliya ha noolaato maxay ahaytoonay Puntland halkaasaa waxa la yiri idinku okay baa tihiine meeshiina jooga soomaalilandna waxay tiri anigu waa goostay waxba ma oga waxay moodaa biri Arrimo inay dadka kala saarayso oo ay leedahay markay Arrimo danteeda gaarto oo ay rabto inay adiga ku gumaado inay leedahay tan kan iska daaya Puntland buu ka yimid kan iska daaya Soomaaliland buu ka yimid ma aha sheekadeedu sheekadeedu waa gumaadka Soomaali Soomaali uma kala sokayso sidaaba xabaal wadareed loogu samayn karaa wiilashayada sidaaba ummadayada hal god inta loogu qodo ay Arrimo hal god ugu qodo sidaabay ugu duugi kartaa maxay tahay dhibaatada tani maxay tahay aamuskan mucjisadan soomaali ku dhacday maxay tahay aaway madaxdi waddanka war waa in laga hadlaa meeshaa caawa waxa xanaaq iga hayaa ee runtaan idiin sheegayaa arankaar ninka iga soo horjeeda caawa waxa xanaaq iga hayaa in meesha lagu shirinayo runtaan idiin sheegayaa waay maxaa lagu shirinayaa maxay iyagu u heshiin la'yihiin maxay isugu tanaasuli la'yihiin
taariikhda meesha caawa lagu shirinayo ayaan maalin dhaweynto akhrinayay meel baan ka akhrinayay waa waddankii gabar yar oo madow ah oo waddamada afrikaanka intuu ka soo kaxaystay 1988 bay waxay u sameeyeen brisel dhexdeeda waxay ugu sameeyeen suubay u sameeyeen gabadhii waxay u matalaysaa daanyeer ama gorille bay u matalaysaa lacag bay ilmahoodii caddaanka ku fiirsanayaan taariikhda madow bay afrikaanka ku leeyihiin ma idin la tahay annaga soomaali ah inuu annagu caddaan uu wanaagayaga wado ma idin la tahay midnimadayada inuu keeni kara nin shisheeya ma midnimadayada 13 wiil baa u dhintay hooyooyin baa u dhintay odayaal baa u dhintay sayid maxamed cabdulla xasan baa u dhintay geesiyaashi soomaaliyeed baa u dhintay sidee baa naloo dhexdhexaadin karaa maxaa 24 sac annaga laysugu kaaya yeeraya maxaa 24 sac hadba dhinacna loogu wadaa maxaa 24 sac laysugu kaaya guurinaya annaga dhinacna dadka iyaga uwa dhammaanaya waryaarahe war xaggee wax ka jiraan waxbaa nagu dhacay xaggee wax ka jiraan ii sheega soomaaliya masiibadu meesha inaga hayso ii sheega war xabal wadanada waxa loo samaynayso dadkii soomaaliyeed ma ah orama aan say u dhalatay qubaysan oo maryo calaan la qabta waxa intay seefaha uga gurto surka uga gurayso ay xabal wadareedda u samaynayaanso dadka yagi ma aha muxuu ka soo doonayaa waddanka yaga ninka oramada a marka ii sheega ninka boosaase ka xamaalanaya ee businesska ku leh ee ganacsiga ku leh ee hargeysa ganacsiga ku leh ee xamar ganacsiga ku leh ee maanta jidka saa u qulqulaya waddanka yagi qaatay waddanka yaga muxuu ka dhex samaynayaa kuwa uu dilayo iyo annagu maxaan karana walaalayaalow ma aniga caawa waalan ninkii wuxuu yidhi maanaa waalan mise cadan baa laga heesaya budlaan buu ku raaxaysanayaa budlaan buu ganacsi ka samaysanayaa budlaan buu horumar ka samaysanayaa hargeysuu degay hargeysuu ku magaciisanaya jabuuti baad arkaysay maalin dhaweynta inay iyagoo qaaqaawan ay ahaayeen baasaboorhana laga siiyo oo annaga dadka yagi ah oo walaalahaya ah waryaarahe war annagii oroma maxaa isku kaayo caddeeyey sida shaaha iyo caanaha annaga iyo oroma maxaa isku kaayo caddeeyey ii sheega laba qowmiyadood baa ilaahay naga kala dhigay waddan isuguma kaayo jiro isku dad ma nihin maxaa oroma nagu qasay oo oroma aanu isaga safayn la'nah waxaanu oroma isaga saari la'nahay caawo qofaan salaami kara walaalayaal maleh iyo qofaan la hadli karo kulli waan idin wada jeclahay soomaaliyey asxaan sameeya sheer dhaha ummaddaas hurudasay u gaarto haddii waa haddaan idinla saxsanahay de haddaan idinla waalanahayna ha isheer garayninina haddaan idinla saxsanahay haddaan soomaalinimo wadaagno sheer dhaha madaxda waddanka say arrintaani u gaarto war annaga iyo oramo maxaa sidii shaahi iyo caanihi maxaa isku kaayo caddeeyey oramo qowmiyadaha kale ma aado suudaan ma aado elatareya ma aado kenya ma aado annaga maxaa annaga nageeyey waxa weeye ri walba buu yidhi ninkii shililka isdhigto baa lagu qalaa waxa weeye annagaa u tun jilicsan sababtu waxay tahay anloo soomaaliya ayaa oramo waxaan ka jeclahay ninkaloo soomaaliya sababtu waxay tahay ninka soomaaliga ahi waxaan ku nacaya oon ku fogeynayaa waa qabiil baan ku fogeynayaa markaan idin leeyahay midnimadii gudahayaa baabacsan ma dhisi karno ma nuuradayn karno ma rinjiyayn karno guri aan hoosta ka adkayn hadalkayga ma fahmaysaan markaasaad ku waalato xumada kaleoo aan leenahay waxa weeye sidaa marka u hadashid oo aad tiraada war dowladda waxa noo qabato war dowladda aan wax u tilmaano qaar baa waxay ku leeyihiin hebel ma aragta hee xalay seebuu u hadla haa dowladiid buu ahaa war dowladda maxaanu dowladdu ma fiyoora ma fiyoora fiyooraha ma la fiirsanaya ma carwa ma shaleema dowladdu sow tii wax dhisaysay ma aha oo markay qaldanto wax loo sheegaya ma aha sideebaa galabta loo shirin karaa oo laysugu yeeri karaa hala shiriyo kuwaan la joogna yurubiyaanka iyagaa shira oo ishagaajiyey oo heshiiyey oo markay rabaanna isu yimaado danahooda katashada markay rabaanna kala taga annagana soomaaliyaana laga soo wadaa markaasaa la leeyahay axmed madow uu kaalay markaasaa la leeyahay gaasow kaalay markaasaa la leeyahay farmaajo uu kaalay markaasaa waxa la leeyahay shariif uu kaalay markaasaa sidii gabdhihii reer gabar laga doonaayo baa la isku galbinayaa markaasaa waxa la geynayaa halka oramada waddanka yagi bay dhammaysay dowladdu siyaasadda gudaha waa inay dhistaa dowladdu shacabka waa inay kuwaalatiga shacabka ay kordhisaa colaadda iyo nacaybka shacabka soomaaliyeed dhex yaalla
waa inaan ka shaqeynaa waa in ay joogsataa Soomaali inaan anagu cadaw isu aragno wax kale na looga ma faa'iideysanayo maalintii nala ogaaday een iga raali ahaada maalintii nala ogaaday nin walba meel in lagu xiray oo la yiri adigu Puntland baad ku xiran tahay adiguna Kismaayo aad ku xiran tahay Jubaland adigu Xamar baad ku xiran tahay adigu Galmudug baad ku xiran tahay adiguna Soomaaliland baad ku xiran tahay maalintaas waxa loo diyaar garoobay in laga faa'iideysto maalintaas waxa loo diyaar garoobay in si indirect yana loo wiiqo waxa la yiri dadkan min dhaas Soomaali baa la yiraahday sidaas ay lagu kala dili kara waxa la ogaaday boogta kaliya oo aan naga reysanaynin inay tahay qabiil marka annaga dawladda maxaan ka rabnaa hadda ka horna waa ka hadlay yaa qoomay maqlaysan dawladda maxaan ka rabi dawladda waxaan ka rabnaa walaalayaal dib u heshiisiin degdeg Xamar baa maalin dhaweyd baa waxaan arkay dib u heshiisiin baa la sameynaya war yaa la heshiisiinaya ma dadka Xamar jooga la heshiisiinaya caawi ummadii kale meeday dadkii gobollada meeday dadkii isku baaba'ay oo cadawga ismooday oo qabiilada u kala cararay kuwaasaa la rabaaye ma dadka Xamar jooga la heshiisiinaya war yaa rahe macnaha waalan buu yiri ninkii masaxdan baa laga heesayay carabiga soomaaliya ka dhex maqlay war yaara waxaan idin iri war dawladdu sow lama rabin inay cuqayda iyo waxgaradka iyo odayaasha inta isugu yeerto war waddanka lagu baxo oo shacabka lagu baxo oo madaxweynuhu siduu safarka u galo kale cuqayda safar ay u gasho oo annagu aan danteenna gudaha aan adkayno oo tiirkeennii aan soo ceshanno mise waxaan leenahay maanta waxa weeyaan ciidamaha maaragtay la dhisay war ciidamadu yay ilaalinayaan maalin walba waa ka sax mar qarax baa ka dhacaye muxuu qaraxu u dhacayaa sow kala daadsanaan ma aha qaraxu sow uma dhacayo cadowgii wax baabi'inayay hadkii loola dagaalami lahaa weli ma hayno sababtu waxay tahay dal laydiibaa xamar ku jirta dal laydiina in adeerkiis baa wuxuu ku difaacayaa qabiil ahaan intaasaanu isaga qaban lahay dal layda qabiiladu sow inaan marka ka heshiino ma aha so ummadda in laysu keeno maaha markaas waxa lagu leeyahay dawladdu maxay aheetoonay waxay u safartay halkaa maxay aheetoonay meesha la yiraahdo ra'iisul wasaarihii baa khudbeeyay walaalayaal ma noqon karno tiyoori ma hayn karno hadal ma hayn karno ma aan hayn karno huxaa ma hayn karno dadkii waxay u baahan yihiin waxqabad degdeg ah waddankan waa loo tashaday waddanka kan waa loo yimid gacan baa loola yimid awal maskaxa bay ahayd gacan baa hadda loola yimid ninka ku farxaya in lagu shiriyo lagu shiriyo meelaha hadda yurubiyaanka ah asagay u taalla anaa heshiin karna war annagaa isu safri karna war an dawladdani awooddaa way leedahay sababtu waxay tahay dawladdani waxay leedahay nasiib iyo awood aan dawladii hore yeelan runta markaan idin sheego dawladdani waxa weeyaa waa dawlad shacabkii soomaaliyeed uu jecel yahay awoodka weyn awooddaa miyaa jirta maxay dawladdu awoodda u adeegsan leedahay shacabka jacaylkiisa dawladdu maxay uga faa'iideysan leedahay war markuu tago madaxweynuhu waxa ooyaya saqiiradii odayaashii baa ooyayay dadku meel ma jiro waa dhow yahay dadku soomaaliya waa israbtaa meel dheer ma jirto jacaylka shacabka ay dawladdu u qabtay keliya hadday dawladdu ka faa'iideysato ayaanu wax badan hagaajin karnaa wax badan baa hagaagi kara aniga dani iguma jirto in siyaasadda dibadda layga soo dhoodhoobo dani iguma jirto gudihiibaa walaalayaal waxa galay wax la yiraahdo alwaaxa markuu galo aroorku markuu galo guduhu ka cunaa alwaaxii kor waa ka taagayaa marka dambaad waxaad arkaysaa alwaaxiyo taagan oo jaray oo dhacay war annagu gudihiibaa bulumbulya nooga jirtaa qofkii yaqaana ama aboor nooga dhex jiraa waxba nama taraysa darbiya banaanaho la nuuradeeyo oo aanu dhahno waa waray warwaase nooguma jirto maanta dhibaatada ay nagu hayso Arrimo waa in uu ra'iisul wasaaraha Ethoopia ka bixiyaa jawaab waa inuu ka soo hadlaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa war cad baanu ka sugaynaa war abiyo ma dagaal baan Soomaali haddaan nahay kuugu talagalnaa oo waxa weeye nin nala dagaalamayaa tahay mise heshiis baanu kuugu talagalnaa
محاكر ده كذا قاون أو أكذا لطي إن ماذا نقصه أبور أبور ها نعيم عبد الله وما حسنت أبور وي ده كذا قاون أو أكذا لطي إن ماذا نقصه فوفان أو ده كذا باب إيان محاكر وهذه أنا الفيلمات النوتش لا يب وحي سياسة وحي دبلوماسي نما يا وحي وده هذا لا يا وحي محي إيه توني ده جود أو ده كذا dad ba wali waxay wadaan in ay ideyn la anoo life ku jira in ay waan dadkaas ay ideyn la laakiin dadkaas oo dhan waxa weeyaan rabshay wadaan ahay rabshada oromada soomaalida ku waday igu wadaan marka waxaan idin sheegaya oromo ummada kala kuma orodo qoomiyadaha kala kuma orodo oromo waxa weeye waa nalagu soo fargoday anagana waxa la yiri waa mashquulinayna قربانو كم مشغولون إن إذن كنا هوس كعنا أرما ودا كي يقوين لك سارة وحنو شيء إن عبد الولي علي قاس ماشى أرما ذو وبدن تهل